qaar ka mid ah madax dhaqameedka wax garadka iyo cuqaasha mid ka mid ah beelaha dega degmada ceelaf weyn ee gobolka Zanaaga ayaa si adag uga hadlay dhacdadii shalay ee ahayd ninkii lagu dilay deegaanka Masle ee degmada ceelaf weyn ee gobolka Zanaaga. Waxana ay madax dhaqameedkan wax garadkan iyo cuqaashani sheegeen inaanay dhacdadani u horeyn tan iyo intii dadka deegaankaasi ay isla qaateen nabad ka islaaxda deegaankaasi. Waa sheekaynayaa hawlaha yaalla ee colaadeed ee soo jireenka ahaa afar sannadood soo socday ee degmada ceelaf weyn ka dhacay, taasoo maalintii kasta ama dowladdu u timaado ama guurtu u timaado ama culimo u timaado iyada oo ay cidda u timaadaa sidii nabadgelyada lagu arki jiray ay wax ku tilmaanto wax ka qabato, marka ay ka jeestaane wixii la qabtona cidii jabiso oo ciddaa jabisay halkeedaa dowladdu aanay waxba kaga qaban ee sidaa ay u jabisay un la yidhaaho maxaa laga qabtay wixii ku toosnaa aan laga qaban. Waxaan leedahay maanta waa dhacdadii tobnaad, laba dhacdo waa ka dambeysa wacadjabintii hore bay kaabeen oo waa ka dambeeyeen waxqabadkii oo waxba lagama qaban, labadubana annagay nagu dhaceen. Waxaan leedahay marka aanu nahay reerkan intaana aanu u samraynay waxqabadkiina la yidhi qabtana aanu fulinaynay u diyaar ahayn mid jifiya iyo mid nabada iyo mid soo dhoweyna intaba, maanta marka laga bilaabo waxaanu u sheegaynaa dowlad iyo shicibba inaanu waxqabad dowladeedna ka quusannay nabad bahoodna ka quusannay, wixii tala ay noqotona ee nala gudboonna aanu yeelayno. Marka wax la qabto ee dadka wax loo sheegana wax la yidhaahda wax la gebagabeeyana ee dhaar la gaadho ee wacad la gaadho ee mag la gaadho ee aamin la gaadho ee lagu kala boqoolana cid bay caado u tahay oo dhaqankeeda kalama dhigatay inay soo celiso gaaladii hore ee ka dhacay ee naga dhex dhacay qoyskan aan haddeer aanu ka tirsanahay iyo reerkan kale ee aanu meesha wadanaal. Waad ogtihiin waxaanu gaadhnay ilaa hubkii aanu gacanta ku dhignay ee gardarrada ay noogu yimaadeen ee goobaha aanu kagala wareegnay ee aanu celinay in haddan xaadirka isagii naloola soo baxay isagii oo nalagu wado. Waxaad ogtihiin oo la ogyahay meesha la yidhaahdo Garabcad, Garabcad meesha la yidhaahdo inay saldhig ciidan tahay oo tignikadii joogto oo askartii joogto oo kuwii xitaa ciidanka haddeer jooga wax yar oo lagu daray mooyaane uu yahay reerka ciidankii kaga jiray ciidanka dowladda oo laga soo wada saaray oo halkan oo joogaan kuwii saraakiishii joogto oo dableyaashii joogaan oo saraakiil ku-xigeentii joogto oo nin kasta oo tignikala oo reerka kad ku abtirsan jiray uu maanta xaadir ku yahay goobta la yahay Garabcad hubkiina yaallo ta maanta nala ka weerarayo ee shidaalka yaallo ee rasaasu taallo ee abaabulku yaallona ay iyada tahay Garabcad. Ducadii wixii nalaga tegay waxaa dhintay afilaya intii ka dambeeyey saddex qof, gabadh iyo laba nin, ninka maanta ku labay saddex yahay. Xaggayga waxaa inan ilaahay ku maalkumay gabadh, waad ogeydeenna waxaan u tagnay inaanu nala gaadho ilaa qardho inaan ka soo qabanno. Taana waxaa keenayay daacadnimadii reerka Yuunus Ismaaciil hadday ballan galaan inaanay ballanta ka bixin. Waxay keeneen inay u soo xidhaan dadku ha yidhaahdeen ma ninbaa gabadh loo xidhayaa, wax kasta lagu hadlo, laakiin waxaa keentay oofow bilaxad inaan fulino oo meel aynala tagtay baa aanu u soo xidhnay oo uu hadda ku xidhan yahay oo gacan ku dhiigla ku yahay. Waxaan leeyahay qoladan kale war wixii aad ballan qaadeen ee aynu wada galay haddii ay jabto waa qoryo xiralaan. Anigu wixii wax sameeyay gacan ku dhiiglayaasha ahaa haddii arrinkaa qabaa'il dhan iskuma raacaan colaade gacan ku dhiiglayaashii sidii aanu u keennay oo aanu ugu xidhnay sideedahana noloogu xidho. Dhacdadan shalay dhacday ee lagu dilay marxuumka ay Musaaka aasnay innagana samir iyo iimaan Allahay naga siiyo ninkaa dhintay isagana jannadii Allah ka waraabiyo. Anagu maanta reerkan haddaanu nahay halkan fadhiya ee dhibta ku dhacday sannadkii afraad
oo dibtaas inagu socotaabaanu baan ku jirnaa oo hadeer dhamaad ah waxaanuna ka dhiganahay ninkii walaa ee foostada gunta la yiri dhaami ee ay ka buuxsami weeyday maalintii u horeysay ee bacaha dagaalku ka dhacay hadalkii nala yiri ayaa ilaa maanta taagan oo ah waxqabad la'aan iyo hadal aan gidaarkaaba dhaafsiisnayn oo xaggiisa dambe jirin oo waxqabad la'aana. Maanta marka waxaanu taagannahay halkii odayadii hore dhigeen annagu nabad boho aanu la xidhannana quus baanu ka joognaa oo waa gaadhnay gunteedii. Waxqabad dowladeedna guntiisii waa gaadhnay oo ilaa maalintii dagaalkaasi bilowday ilaa maanta waa isku far dowladdu. Waxaanu markaa u joognaa bal ninkii wax loo dhaafo garanayaa isagaa sheegi doona. iyagoo ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa Cabdiraxmaan Axmed Al-Sarsdaar TV magaalada Cergaabo.